بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورد دق أه مدحوينها الصومالية حسن الشيخ محمود أيا الشيقي إن أردوغان كتق دون مقالة أدي الصوبة إيه حارون تدل كاسي توبيا الكاس أكو قيب قلي الشر شر مضحيات كأورور كميدة وقارة أفريكا يولي بشر دعيد أيالا دونان مضحة أورور كقوبل لذا إيه إيقد سفر كما يا نقني كي كوباد ودل كاسوف تغطن يمركي سومريلان أي شي سفر رد أحمري dowladda federaalka Itoobiya kaas oo ay Soomaaliya si weyn kana fogu dhufatay isla markaana waxa qasab laga dhigay dadkaasi Soomaaliya ayaa la sheegay in Abiib Axmed oo qasab kaga dhigay in shirkaasi uu qayb gala isla markaana uu goobjoog ka ahaado aqoonsiga Soomaaliland premier chairman taasoo dantana ay ku qasbisay inuu goobjoog ka ahaado aqoonsiga Soomaaliland ra'iisul wasaare Abiib Axmed ayaa la sheegay inuu gobolada Afrika oo dhan uu ku baaqay inay goobjoog ka noqdaan qofta uu kaga dhawaaqay doona aqoonsiga Soomaaliland isla markaasna uu dadkaasi ku koraysanayo taasoo lagu qaban doono dalkaasi Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Soomaaliya diidaysa waqtan qasab ay ku noqonaysaa inay ka qadan ka qayb ahaadaan oo ay joogaan iyo ku qasban baan halkaasi tagen. Muuqaalka dadka ku koraysanayo ku soo gaar subscribe saarsana like gare share gare Soomaaliland darsafiyad tahay in kuwan qoladan cadugan gudaha lagu soo dhixdhumanayo xalana daniga joojiya qalaasa waxay sidaan aad samaynaysaa xisbiga wadan naxlay qoladan wadan idin noqdo wana xisbiga ka saartaa hay'adda durista iyo madarada Soomaaliland ayaa iyadoo ku hadlaysa iyadoo ku jirta dadaal istaba joog ah oo lagu difaacayo hawada Soomaaliland ay weerarka sharci darrada ah ku soo qaaday Soomaaliya xukuumad iyo shacab ba heegan buuxa lagu jiro sidii arintan hawadeena iyo marinkeena gacanteen ugu haysan lahayn ayaa si weyn shacabkeena u muujiyay inay dawladooda ay ku garab taagan yihiin sugidda amniga qaranimada Soomaaliland. Shalay waxaan daawaday buuri waa nin waxa weyn agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Shalay waxaan daawaday buuri nin dhalinyaro ah oo ka tirsan xisbiga wadan ee aqoon iyo waayaragnimadna aan u lahayn arinta kaas oo ka hadlaya diyaarad cilad farsamo ku timid oo shalay dhalilna intaasi ka dhigay laba jeer ba nasiib darro ay maanta ku ahayd buuri maanta ahayd maalintii la is dhalil lahaa hadiba ay jirtaa maanta ma ahayn arintaas waxay ahayd maalintii qaranka la isbarbar istaagi lahaa midna la noqon lahaa. Talabaad waxaan doonayaa dadka shacab ahaan inaan fahansiyo sida ugu fudud tusaale ahaan haddii gaariga aad wadato uu kaa banjaro oo aanad haysan taayirkeed ah dhaliishaas ma waxaa iska leh darawalka iyo milkiilaha gaariga mise dowladda ayaa leh. Arintan waxaa garsoore ka noqonaya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtuna hortooda timid. Ugu dambeyn waxaan xasuustay heestii martida badneyd ee xambaarsan ee oran jirtay cilmiga ah lagu dhigay caqliga kaashaba la yidhi waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf. Arintaasi shacaba idinkuna shacabka reer Soomaaliland weliba Soomaaliland darka saafiga abla sheegaya arintaasi idinkuna waa idin gar idin taalo weeyaan soo xarinaysan khadkara soo xariib bulgartina kasoo dhiibta waqti hodeen aan eegaynin qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland eegaya bal arintaasi kar soo ka noqdo qaladka yeeska ana hadii aan tiidi ka dhiibto xawla hadda qaladka ninkaasi baa iskale Maxamed Sadiq dhamaan la yidhaahdo xisbiga wadani ka tirsan dhalishaa soo jeediyay ee wax la isku dhalayla xataa aan dowladuna aanay shaqo ku lahayn. Dowladdu waxay khanaaga gacanta ku jiraan lagu dhalayli karaa ama hawada oo kale laga hadli karaa laakiin diyaarad mid qaxna iyada farsamo ku timi cilad farsamo dowladdu maxaa dhalishaa waqtan soo gaarsiiyay barta intaas ma la u qaldan khanaaga dhalishana umu meel deyn dhalayl umbu siri qoloyinkaas oo kale weyn qoloyinka xaggaasi xamar dhagla jira sababtu waxay tahay ta qarankii iyo talaabsada meel wacan u maraysa taladu oo xaalankii dhimi khnakooda weeyaan dhaliil waxaan yacni dhaliil markii loo waayey dhinacaas muuqda noqon soqna dhaliil shaqo xagaas ma dhali karin khaqna waayey diyaga hawadeena meel kala soo laabanay ma garanays marka qofkii qolada raacina waa kamid uu noqdo intaas aan kaga jawaabi lahaa tan ka subscribe saar seen share kare muqaalka subscribe saar hadii aanu ku ahayn gambaraygana furasi aad ula socoto warbixinada degdega ee ku saabsan dalkeena barakeysan ee jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland wixii warar soo kordhan halkan kala soco muuqaalka nimeer fog sii gaarsiiyay si shar greeb leh alex si shar greeb garsoorana ka noqda arrinta waa idinka sugaya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland cid kale maaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland garsoora la idinka noqona arrintaasi horta inay timid bal ra'yigiina kasoo dhiibta oladan isa kala soo kala saaray Maxamed Yuusuf iyo Axmed Sadiq.
انت اصلا ان الله اخذنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت دم بوحي السلام يوم مقال كان حيقة شوف هاي.